Faaduma Maxamed Cumar waa hooyo haysata laba caruur ah kuwaas oo la ildaran xanuun soo wajahay. Waxana ay sheegtay in inanteeda Caasho ay in ka badan 3 jeer ka jabtay gacanta, taasoo ay sababayaan xanuunka suuxdimaadka way qabto, halka wiilkeedana uu yahay curyaan ay cagaha ka haleeleen xanuunka egfishinka, kaasoo ku sababaya in qaybta hoose ee lugtiisu ay samayso dilaac. Waxana ay dadka muxsiniinta hooyadani ka codsatay inay soo caawiyaan si ay ubadkeeda u geyso dhaqtar la tacaala xaaladooda caafimaad. Aniga oo magacaygu yahay Faaduma Maxamed Cumar, maxay ahayto labada caruur baan haystaa. Wax weeye labada caruur aad iyo aad bay u cadilan yihiin. Wax weeye Maxamed Saciid Dalmar, Caasho Saciid Dalmar. Wax weeye halka aragtaan baan joognaa. Wax weeye hooy waxa aragtaan ooda iyo buul kayr ayaa noo dhisan. Wax weeye markii horena waxaanu ahayn dadkii abaaruhu koosgarayeen, xoogaa iska adhi ayaanu lahayn. Xoogaagii abaartii waqtigii la arkay baa qaaday. Wax weeye kabacdi halkaasaa nimi oo cidlaa u gawaan waxba ka dhisnayn. Caruurta wax loo hayaa Caasho way dhacdaa, way suuxdaa, aad baa dhicdeeda u badan tahay. Ilaa hadir muddo 6 sannadood ayay sidaa ahayd. Maxamed usna ilaa 9 sannadood muddo abuu usna hadir dhacdhacayay. Marba gabadh Faadumo Cali Madoobe la yiraahdaa ay caawisay khayr Allah siiyo dhakhtarkaasay geysay, way baadheen. Inan doktoreeda baa joogtay oo deeqa la yiraahdo, deeqa way igu caawisay, way shay baadheen. Xoogay ikfashana bay yiraahdeen adigu waxayna yiraahdeen oo kale ikfashan adin baa cagtaa halkaa cagtaa taagan ayaa hoostaasu qalmi jirtay ilaa laftay socon jirtay ayaa maha dheecaan waxbuu lahaa facalal khayr baan adinkaa ku dhisayaa ka kaleena markaa kaasu dhismo aan dhiyaan dhisayaa laakiin halkaa haddan aa aragtaan kabaygu saaran yahay waa markii 3aad oo ay baf kala tiraahdaa oo markay dhacdo bay jabay markaasa halkaasuna mooday wejigeeda waa aragtaan nabarrada madaxa kuwa badan baa ku jira timoolaydo wada qarsoon muslimiinta meelay joogaan badabad iyo dakhli wixii jooga walaalaha ehel qoys iyo qaraabe wadaado dhammaan waxaan ka codsanayaa dadka xaaladoodu noocaa tahay wixii laygu tari karo inna laku taraa. Sheikh Xuseen Jaamac Jablibaax oo booqday hooyga ay degan tahay hooyadaasi haysata caruurta xanuunsanaysa ayaa geestiisa dadka muxsiniinta ugu baaqay inay soo caawiyaan si ay dhakhtar u geyso ubadkeeda. Waxaa saaka la joognaa qoys halka kanaho ilaa xaalad soo ka garanayo oo danyar ah oo danyaraanta waxa uu sii dheertay sayid gabadhu sheegayso xanuun oo inaan kula suuxayo gabadhu ay suuxayso in kan labada adinba ay yihiin laba adin oo aad u dhuudhuuban oo maxaan ku dhadaayay curyaan ah inantuna waa inanta intay mar walba suuxdo yacni waxa weeye maalmo gacantu ay jabayso muraadkii dantii ay ku qabaan ay wax kaga qaban lahaayeen aan haysan irhamu man fil ardi yarhamakum man fis samaa alla nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamaya warhoy dhulka isaga naxariista samada laydinka naxariisanayaa oo ilaah baa idin naxariisanaya laakiin innaga ayaa laysku keenay eegayaa keenna waxaysta ilmahaaga lagu eegayaa ilmaha nooca kan ah ilmaheenna lagu eegayaa kan jeebkiisu waasac yahay kan jeebkiisu liitaa lagu eegayaa waxaanu yeelaynaa insha allahu tacaala hadda badani haan ma buuxshoe wax la rabaa inaynu u dadaalo oo waxqabadkooda ku dadaalo oo wixii ay dawaleeyihiin wixii loo siin lahaa wixii ay cuni lahaayeen wixii ay kaga bixi lahaayeen meeshan dayacan ee halkan ee roobku ku daafeen roob ku baabi'inayo aynu wax ugu qaban lahayn ayaa la rabaa insha allahu tacaala allah idin barakeeyo ilaahay waxaynu u baryaynaa ilaahay hagaajiyo oo allah hagaajiyo. Haddaba cid kasta oo muuqaalkani uu soo gaadho ama daawanaysa waxaa laga codsanayaa in wixii tabarucaad ay uga hagaajiyaan labarada shaashadda ka muuqda. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, ceer Gaabo. Macruuf construction and real estate. Macruuf construction baa dhismaha kala duwan ee bilaan wanaag kugu kaafido kireynta guryaha u wacan. Macruuf construction waxay xarunta weyn ku leedahay magaalada Ceergaabo, waxaadna ka helaysaa dhisidda dhismayaasha fooqyada, bangalooyinka, guryaha koobkooban iyo dhismayaasha ganacsiga nooc kasta yihiin, waxayna kugu nashqadeynaysaa kuguna dhisaysaa hababkii ugu dambeeyay ee casriga. Macruuf construction and real estate waxaad sidoo kale ka helaysaa kireynta guryaha, goobaha ganacsiga iyo wixii lamida. Sidoo kale waxaad halkaasi ka helaysaa injineerro qaabilsan la talinta dhismayaasha. Aan idin tilmaamay Macruuf Construction and Real Estate waxay ku taalaa dhinaca galbeed ee Aflax Supermarket ama kasoo horjeedka makhaaxida Shaxan. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina fadlan kala xidhiir lambarada shaashadda ka muuqda.